السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لمان أمد مسلمين تأيكو قريوتي قرحي يدي إبات هذا اللهاي أو إذا الإلهي أو نحرستو لمان أمد مسلمين تو ميالوال بيجوغا أن إلهي أو نحرستو سيدو كلاكو بي كل عوامي qarahi ugu dambeeyay ee kuwi ku horeeyay oo aan wali bogsanin Ilaahay ha bogsiyo. Waxaan rabaa inaan la wadaago aragtideeda ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah 100%. Maanta waxaa su'aal aad iyo aad qof waliba qalbigiisa dhibaysa ah ummad muslimiina 100% inay mar walbo is dhibaateenayaan, ay gacantooda isku gumaadayaan mar waliba. Qof waliba oo siyaasi ah ama siyaasadda ku jiro waxa uu danaynaa keliya waxa weeyaan qofka marka xilka hayo in xilka laga qaado si loogu bedelo mid asaga ku tala ah ama asaga la jiro ama xitaa asaga inuu noqdo midki bedeli doono. Laakiin shacabku waxaa muhiim ah, maxaa inoo dan ah, inay ku fikiraan oo qof hadalkiisu aynan raacin, ay ka socdaan maskaxdooda iyo caqligooda ayaga oo tixraacaya diintooda qiimaha badan ee Islaamka. Run ahaantii, qof markii wasiirka maanta amniga kale waa la bedelaa haddii la dhaho wasiirka kale lagu soo bedeli doono ma yaha mid u qalma shaqadiisa. Mase qarax walbo dhaco, wasiir cusub baan meesha soo fadhiisinaa oo kii xilka hore u haayaan ka qaadnaa. Midda kale, dowladdu dadaalada ay waddo iyo qaraxyadu isdaba jooga dhacayo, macnaha intee arrinta iskaga xirmi la'da in lagu fikiraa muhiima. Dowladdu waxay u qaybsan tahay maanta dowlad goboleedyo. Muranka ugu dambeeya xataa wuxuu yahay gobolka Banaadir mu yeeshto maqaam. Marka haddii dowladdu fadhigeedu yahay Muqdisho, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadu doorkoodu isku xirnaantoodu ayaa Muqdisho ka dhigi karta horta mid nabad leh ama mid nabadgelyo leh. Midda kale, shacabku ama siyaasiyiintu ama siyaasiyiinta oo xilalka hayo islamarkaan u hanqal taagayo hoggaanka dalka inay qabtaan qaraxa markuu dhaco, hadalkiilii wax kama taro. Meel hoo u baahan ayay tiraahdaa Soomaalidu, hadal waxba kama taro. Marka markay qaraxaan sidaan oo kale dhacaan, in kaamirooyin ama fiidiyooyo igu sabirtay ku eedeynayaan xukuumadda inay ayagu sameeyaan ama islamarkaana ay micnaha sameeyaan wax weyn oo aanan micnaha dadku dhaawaca ah iyo kuwa dhintay iyo dowladdu waxba ku soo kordhinaynin waa wax aad loogu wanaagsan yahay. Shalay taladu way haayeen, qaraxyana way dhacayeen. Maanta taladu kuwa baahay, qaraxyana way dhacayaan. Markastoo kuwa kale hadday yimaadaanna, qaraxyo mar walba way jirayaan. Waxaana waxyaabahaasoo dhan u sabab ah isku xirnaan la'aanta ka jirta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Xuduudaha oo aan kontrool badan lahayn. Muqdisho intay dowladda federaalka maamusho, haddii waxyaabaha qarxo ama waxyaabaha qaarkood aynan ka soo degaynin, xuduud walba maanta kontaroolkeeda aad uma adka. Marka dowladda dhexe dadka ka shaqeeyo inay xilka meesha ka baneeyaan lee, haddii diiradda la saaro waxaa meesha ku burburaya mar walba isku xirnaanta dowladda Soomaaliya. Marka isku xirnaanta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa wuxuu dhalin karaa amni tilaabo qaado, horumar dhaliya oo dhaliya ayaa dhalan karo. Shacabku hadday noqdaan kuwa social media danaha
siyaasiyiinta xanaaqsan ama siyaasiyiinta aanan fikirkooda waxqabad kale soo bandhigaynin u muuqdo oo keliya kursi qof in laga beddelo, kursigaas oo qof ayaga ka tirsan uu ku soo fadhiisto, ay marin habaabiyaan si dhallinyarada social media isticmaalayso ay soo geliyaan waxyaabo lid ku ah dowladda. Waa wax aad iyo aad dhibaato u ah qaranka Soomaaliyeed gebi ahaantiisba. Haddii dowlad goboleedyada isku xirnaan hufan laga waayo iyo amni wada shaqeeyo iyo nidaam sax ah, way adag tahay. Dowladdu waxaa haysto federaalka ama dowladda hadda joogto ama mid dambe imaan doontaba caqabad aad u dhib badana haysto. Caqabadahaas waxaa ka mid noqon kara isku xirnaan la'aanta, waxaa ka mid noqon kara mucaaradka dambe uu yeelan doono ee yeelan doonto dowladda dambe imaan doonto, mucaaradku inuu wax toosiyo. Midda kale, shacabku door muhiima ayaa loo baahan yahay inay ka qaataan nabadgelyada. Isla markaa, dowladdu ma aha mid keligeed fulin karta howlahan oo idil. Dad ganacsata joogaan, shirkado waaweyn oo ganacsata oo dalka leeyahay, aabay kaalintoodii canshuurtii loo baahnay aan laga qaadin. Dowladda gacanku gambaday ku jirtaa. Dalku waxaa aafeeyey qabiil, dalku waxaa aafeeyey maamul xumo, dalku waxaa aafeeyey nidaam xumo, dalku waxaa aafeeyey jaahil kursi la fariisinayo, dalku waxaa aafeeyey micnaha qof afkiisa oo keliya furanayo wuxuu doonan ku hadlaa si uu u hanto qalbiyada shacabka isla markaana danihiisa u fushto. Marka ma anfacayso dad waxaa jiran aqoon leh, Soomaalinimada jecel, aamusan, yaqaano nidaamyo kala duwan, balse la doorkoodii xitaa. Dalku inuu kala furfurnaado waa wax waqti dheer laga soo shaqeeyey, laakiin dadka ku fikiraya hadda wax walbo emergency ay ku hagaagi karaan, wax hagaagaya ma jiraan haddii aan isku xirnaan la yeelan. Sheekooyinka iskuulaadka dugsiyada hoose aan ku soo qaadan jirnay, waxaan arki jirnay aabbo caruurtiisa u dhiibaayo min hal ul, isla markaana dhahayo jebiya. Markuu ulasha uu isku xirana aabbaha uu cunug kasta u dhiibo ama wiil kastoo dhalo oo u dhiibayna way jebin waayeen. Marka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe hadday isku xirnaan waayaan oo xuduudihii laga soo galaayay uu cadowga ka soo galaayay bad iyo beriba sidii micnaha xeendaab adag loogu sameyn lahaa loogu fikiri waayo, weligeed qaraxyadan ma dhammaanayaan. Adduunyaduna ma jirto raaxo si fudud kugu soo galayso, adduunyadana ma jirto wax si fudud kugu qabsoomaya kadibna wax walba ay kuu toosayaan ma jiraan. Wax walbo caqabad bay leedahay, shar iyo khayr wax walbana way leeyihiin, laakiin mar walba khayrka in la rajeeyaa muhiima. In maskaxda hooyo walbo aabbo walbo wuxuu mas-uul ka yahay ee ka yihiin caruurtooda, basically nolosha inay sidaas u soo bilaabato. Dugsiyada qur-aanka, iskuulaadka, wax walba inay nidaamkaas ay ka soo bilaawdaan. Dowladda dhexe keligeed maanta maamulkeeda wuxuu ka shaqeeyaa cid walibana way ogtahay Muqdisho oo keliya oo gobolka Banaadir ah, isla sidaa iyadoo ah gobolka Banaadir inuu maqaam yeeshto lagu doodaya dadba xaqoodii haddana ka maqan yahay oo aanan jagooyinkii fiicnaay haynin ama jagooyinkii loo baahnaa inay qabtaan. Dowladdu waa mid ku dhisan qabiil, qabiil qaran ma noqon karo marnaba. Dadkii wax qaban lahaa, dalku wax badan ku soo kordhin lahaa hadday farsamo noqon lahayd, hadday xoog noqon lahayd, hadday wax walba noqon lahayd, mar hore ayaa la soo kala furfuray barnaamijkan siyaasadeed, mar hore ayaa si kale loo soo xiray.
wax mar hore la soo xirayna oo intaasoo sano soo guntanaay burbur socday dhibaato socotay in one day ama 4 years ama 4 sano lagu xaliyo way adag tahay. Dhibta ugu weyn waxa uu haysto waa shacabka Soomaaliyeed kan joogo miyiga iyo kan joogo magaalada Muqdisho dhexdeeda. Maanta Maka Almukarama wadadaas ee dabka qof maanta midka joogo dhibtu way wada heysaa. Maamul hana qaaday oo amniga lagu ilaalinayo Muqdisho keliya maanta laga fulina ma la dhihi karo. Haddii aysan madaxda maamul goboleedyada ay isku xirnayn, qof walbana danta gaar ah uusan ka doorbidaynin, danta guud qabiilka iyo nidaamkana laga bixaynin oo loo gudbaynin qaran, way adag tahay in amni la helo xaqiiqdii. Ama wasiirka hadda joogo badashaya ama 10 kale wasiir oo cusub ee amni keentaya, wax suurtagal noqon kara malah. Waxbarashadii ayaa dib u habeyn u baahan, caafimaadkii ayaa dib u habeyn u baahan, wasaaradda qaabilsan ama khayraadka badda iyo bariga ayaa waxay u baahan yihiin dib u habeyn. Arrimaha bulshada oo ah doorka ugu weyn ee dadku inta badan ku hoolan yihiin adduunku ama wadamada horumaray ayaa waxay u baahan yahay laftirkeeda in laga sii si fiican loo maareeyo oo si fiican loogu shaqeeyo. Wadamada ku dayashada mudan ama wadanka maanta is dhihi karno ku dayasho mudan yahay waa wadanka Rwanda. 1994 xasuuqii dhacay, kadib maanta fiiri meesha uu maanta joogo. 2 qabiil islaayeen, intaasoo malaayiin iska dileen, maanta meesha uu maraayo fiiri. Dadkoodii meesha ay joogaan fiiri. Adoo ruux muslim ah, wadadaada ay kuu qurux badan tahay, gaarigaaga wadatid ama nolol fiican ay kuu dhisan tahay oo masaajidkana wadankaaga kugu dhex yaalo, aadaanka aad maqlaysid wax ka wanaagsan ma jiro. Ilaahay khayrkana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.